magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii koobaad ee ka soo wareegtay howlgalka admis kadib markii sanad ka hor magaca howlgalka amisom loo beddelay admis isla markaana qaramada midoobay ay sii ballaarisay baaxadda howlgalka midowga afrika ee amisom loona beddelay magaca admis ilaa ma sanadka 2024 in ay ku sii sugnaan doonaan soomaaliya asay sheeb xuska munaasabadan sanad guurada ka soo wareegtay ee ku dhawaaqista howlgalka admis ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdi Qadir Maxamed Jaama madaxa howlgalka admis saraakiil ka tirsan admis iyo saraakiil ka socday dawladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo goobjoog ka ahaa xuska sanad guuradii ka soo wareegtay ku dhawaaqista howlgalka magaca admis madaxa howlgalka admis maxamed alamin ayaa waxa uu sheegay in muddada uu jiray howlgalkan admis in ay qabteen shaqo aad u baahad weyn isla markaana ay ku guuleysteen in ciidamada dawladda ay garab ku siiyeen la wareegista deegaanka dhowr ah oo kooxda al-shabaab laga la wareegay iyo sidoo kale caawinta dadka danta yar our guard since the khawarij remain the greatest threat to somalia peace and security due to coordinates The Khawarij have resorted to asymmetrical warfare, targeting civilians and security forces. However, I believe the ongoing military offensive led by the SNA and supported by ATMIS forces, the Somali National Army will prevail, and the terrorists will soon have nowhere to hide. We urge all peace-loving Somalis to continue working closely with the security forces to help the country achieve long-term peace and security. geesta kale wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdi Qadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u hambalyeeyay howlgalka admis isla markaana sheegay in guul miro dhal ah la gaaray isagoo dhinaca kale tilmaamay in loo baahan yahay in howlgalka ay sii ballaariyaan xaqiiqdii walaalaheena intay dalkana la joogeen waxay maaragtaa noo hureen naftooda iyo maalkooda wax walba oo ay boodeen iyo maankooda taas oo xaqiiqdii aan uga mahadcelinayo dadka noogu deeqay wiilashooda iyo gabdhahooda oo guud ahaan African Union gaar ahaan dowladaha u soo diray halkan ciidamadooda sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aad u qiimo badan oo doorashooyin laga soo maaragtay lagu jiray oo howlo adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta waxay admis ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray wadsi wada jira in la maaragtaa la wadaago xoogaha in laga shaqeeyo arrimaha logistikada in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen operationada ka socday ee dalka sidaad la socotiin dalka waxa ka socda dagaal khawaarij lagu la dirayo waxaana qayb ka ah mishinkan halkaan joogo ee ATMIS waxaan rabnaa markaa inaan uga mahadcelino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdii nafurnimada leh dalkeena Soomaaliya anaga iskale iyagu waxay noogu yimaadeen inay noo gargaaraan waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo sidoo kale wasiir Cabdi Qadir Maxamed Jaamac oo sii hadlaya ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen warbaahinta kuwaas oo qayb ka ah in xilliga kama dambeysta ee ay ka bixi doonaan howlgalka admis gudaha Soomaaliya ay noqon doonto 2024 ee sanadka soo socda admis ka sii sheegtay in hadda timeline uu leeyahay in 2024 December ay ka baxaan shuruudaan ku xiran oo ah inaan anaga ka Soomaali ahaan diyaar garowno ayagana shaqooyin looga baahan yahay inay qabtaan ay sii qabtaan saan la socoto dawladdu doorasho jiitantay ayay gashay doorashadaas jiitantay ayayna ka horeysay ballankan oo ah in 2024 la baxo si gradual ahna loo wareejiyo xarumaha ay ATMIS ay haysato oo ama foobka ay degantahay taa marka waxay keentay doorashadii jiitantay iyo yacni inta xukuumadda la soo dhisaayay iyo waqtigii asaga ahaa loogu talagay inay qabad qabsanto shaqadii ay ahayd dhinaca ATMIS waxay laga rabay in ma aysan qabsoomin dhinaca dawladda federaalka ma aysan qabsoomin waayo dawladdii maba jirin saacadaas oo xukuumaddan hadda dan qaran ma jirin madaxweynahana ma doorneen taa marka waxay keentay iyadoon laga gudbeynin destiniga ah 2024 in 6 bilood kordhinta la kordhinayo time lama kordhin waxaa la kordhiyay shaqadii ayaa dib loo dhigay oo ay ahayd inay xarumaha ay baneeyaan
مركرت تاسو حربين سداس لو فهموا دولة دولة ما يصدر بن كردين ولاد كل واحد تاني أفرت كاش الشيءس دو د ديار جروجا للوجب بهي وحكم ده إن أنا ماركت عيدا كفلا عن ديار كحكومة دهان كدولة دهان تاسنا شقونا كسنة يا لقب تعذاب هدف كذا كشيء جايو عيد مضى توبرك الله دري توبرك أنا هدي وعلمي ومحال لي جري تايم أيو لي هاي دبوق أنت الله قصوب حوالي قانا هولغالكا أدميس أو ماانتا أدبال دقاي سندقورة دي كوباد يغو سيدو كالي شاقي إن أي هولغالا دا حرين تا كاقب قادان دونان ويجيغ اللاباد إلا وان كان باللابان دونان قولا دا دالكا إلا وغو حرين يأوركا الشباب عبدالقادر محمد سي بي اي مغدشو